waana sii wadaya shaqada anu cidna kagama abaashanayo cidna ma ka rabo inay wax iga caawiyaan kaliyata waxaan rabaa in ay dadka igu fadhiga ka kacaan saacaddani waa labadii habeenimo halkaan joognaana waa mid ka mid a farasmagaalaha magaalada hargeysa xarunta amba goobta loo yaqaano kaaraha saacaddan waxaa ka socota shaqada aad arkaysaan oo ah shaqo iskaa wax u qabsaa oo muwaadiniin reer somalilana qadan qaran iyo caruurteedu ay ku qurxinayaan bilicda iyo quruuxda uu leeyahay astaantan ay caanka ku tahay goobtani haddaba waxaanu waraysi kooban la yeelan doonaa qadan qaran oo inooga warami doonta waxyaabihii ku kalifay inay qayb ka noqoto inay qurxiso goobtani aad baan ugu dhowahay m m t v oon ilaa caawa isku haysanay inaanan qaban fiidiyowgan annagoo shaqada ku guda jirna oo aanaad ugu faraxsanahay inaan muwaadinad ah somalilandar ahay alxamdulilah rabbilcaalamiin balse shalay aanan haysan waxay dirta balse maanta aan haysto maayar yidhi hargeyso qurux badan baan rabaa cidda wax igala qaban kartaana waa shicibkayga muwaadinnimadu maaha sawir maaha fiidiyow maaha muu lacagi siiyo dowladdu maaha may xildhibaanadu lacagi siiyaan madaxweynuhu lacagi siiyo maaha waa damiirka weeyaan damiirkaagu haddii uu nool yahay wax walba waad u tafaxaydanaysaa keliya waxaani wax badan maaha waa $100 ayaa rijiyadiiyo soo siiya waxaan wax weyn maaha wax anigana wax iga dhimaya maaha wax halkan wax u taraya qurxinayana weeyaano weyn oo ballaadhan marka muwaadiniinta reer somalilan intaa qabyaaladda iyo xiqdiga iyo qurunka ka baxdaan nin walooba inta adiga agtaada taalla isku taxalluuji inaad wax ka qabato ood qurxiso waayo intana iminka waxay agteeda ka tahay wax yar laakiin dad bay agtooda ka tahay qiimo weyn leedahay muwaadiniinta reer somalilan waxa aan kula talinayaa inaga horta lambar wan cashuurta bixiya lambar wan cashuurta bixiya cashuurtu waata wax lagu qabto waata wax kala wada kow ta labaad waxaa leeyahay nin walowba isxilqaamo dhagaxa iyo kudaafadda agtaada taalla iska hagaaji halkan anigu waxaan u imi inaan dhiirigeliyo muwaadin kale uu habeen dambe qaato muwaadin kale inta ninteedii oo halka bilicda magaalada uu ku qurxiyo laakiin in lacag laygu siiyo iyo inaan maayirka ku barto iyo inaan xildhibaanadiisa ku barto midna halkan umaan soo istaagin anaa istiray meel wal oo howlu ka jirto ilaa may burco noqoto ceergaabo noqoto waan tegayaa insha allah bismillahi kariim waana la qabanaya waxa dalkayga loo qabanayo guuliyo gobonimo waanan mahadsantiin m m t v reer somalilan adduun idinka maraba ducaan idinka rabaa goobtan aan xilligan aan joognaa waa labadii habeennimo qof waloo daawanaya wuxuu isweydiinayaa maxaa ku kalifay waxaa jira wakhtiyo kale oo ay samayn karto adigi iyo caruurtaadiiba aad xilligan usoo jeedaan goormaad shaqadan bilowdeen ilaa goormaad sii wadaysaan waxaanu shaqadan bilownay horta waxaad tiri maxaa kugu kalifood xilligan u samaynaysaa hooyaanahay caruurteedu iskuul bay dhigtaan subaxii waan maydhayo masaxaya waan karinaya ma haleelayo suuqi waa shaarac waxba lagama qaban karo waxaanu tobankii marka cagti go'day tobankii haddii cagti ay go'day dee haddaayo kulun bay ugu fiicanta waxaad qabanaysaa soo moogid marka waxaa nagu kalifay inaan haddaayo dhammayno waanu dhammayno waxna nooma hadhin intaannoo hadda insha allah waan ku yaacilna anagee dhallinyaradayda inta aan dhalay inaanan dhalinba way ku jirtaa oo dhallinyaro muwaadiniin oo somalilandara oo yidhi hooqadana waan ku garab istaagana maadaama dalka wax u qabanaysid waana sii wadaya shaqada anu cidna kagama abaashanayo cidna ma ka rabo inay wax iga caawiyaan keliyaata waxaan rabaa in ay dadka igu fadhiga ka kacaan waxaa kaloo jirtay maalintii dhoweyd ee maayarku ku baaqay ololaha naafad ee doox qayb baad ka haydeen si weyna wada uga dhex muuqateen meelo kale oo waxaa jira aad sidan oo kale aad qayb uga noqonaysaan oowaad sii wadaysaan ololahan aad qayb kaga tihiin bilicda inaad ku qurxisaan magaalada mise waxay ku eg tahay intan maya anigu shaqsi ahaanta dadka kale damiin kama yihi laakiin xataa anu maayarka mas-uul kama yihi laakiin qadan ahaan hawsha aan bilaabay ee maayirkaa cusub uu yidhi ila qabta waan sii wadayaa weliba waxaan ku rajo weyna inaan gobollada tago haddii ilaahay la qabto hargeysa inta dhaafo inaan gobollada la soo shaqeeyaan rabaa oonaa fadhiga ka kaca dadku muwaadiniintu dalku muwaadiniintu wax ku yahay dalku dadku wax ku yahay dadkuna waa annaga waan shaqaynaynaa haddii hal qof ka hadhayo anigii baa geesha alxamdulillah ilahay ulaa tahay barakeeyo intaas halkan marno biyo maanu kabanaynaa bay kula tahay waanu wadaynaa
وحلكي بايلا حرجي سكتر توان وضينا حلي أي كوها بونتين وانو صباحنا انت نصارع سنة وانو صاك حيسننا دا وضيال سيدان هربا عن دكوسو شيك إني قابتني وامد كم دا قابا هاي عنك كنت هاي مجلة حرجيسا وانا فرس مجلة هم مجلة حرجيسا وانا ما شاء الله يقانو كره سيدان ذكر سان شق داسي كصعتا وامد كم دا بلع دا يقر حنتا أي قيب كيهين قدن قرن إيو قويس كيدا بلارن محمد أحمد MMTV هرقيسة